حافظ محمد موغي مقالده هرقيسا ياسوي لوغتو كدي سلادي عيدة وحانا هالكاسي سلادي عيدة كلتو كدي مسؤولين كالدونة كالسعودية حلبانا كترسن قولها وكيلة سومالي لان يولي با حسبية دا معارضكا قارحان حسب عدالة يدريا الكوعد يا مسؤولين كالي وغورين وحالكاسي كالي مسؤولين تي هالكاسي برشادة كلتو كدي يولي با ددوينة كالي وهالكاسي ورباهين تقولها اللي وحانا كمي دا هذا لدودي عيد مبارك عيد مبارك لمان شعوب تيسلام كا gaar ahaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa degmada Maxamed Mooge waxaan leeyahay Ilaahay ciida ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaashi soonkii cibaadadii aynu ku soo jirnay 10kii cisho ugu dambeeyay si gaar ah waxaan u salaamayaa haaskayga iyo caruurteyda iyo dhamaan golayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wacid waxaan leeyahay dhamaantiin ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa taala iyadoo maamulin khayr kale ah inuu ku jirno in hadana dagaalada dalkeena ay ka socdaan Ilaahay waxaan ka baryayaa waa maamulin khayr badane in Ilaahay culada ay naga joojiyo dalkeena gudhiisa ka socota Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inaanu bashbash iyo barwaaqo نقول السلام عليكم ورحمة الله مبارك ولا نهاية دمان شعوب تا سومالان قارهان الشعب جا حافظا عن ما تكويدني محمد موجي وشعب تربضنا وحلينا عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك إلى هي هاي نجا أقبله ما نتهي نصورنا يا عرفة ما نبيكسي هو الرجيبة إلى هي نبرو قضاء نبضة هاي نقوضه شعب جا سومالان وحلينا هاي اسكدوا من هذا استعلاده wanaagina wada markasto inuu wanaaga iyo isjacaylka iyo ku jirno waa markasto dhaqaaleheena iyo baraadheena kordho ee culadahaana waxa la ilaahay haynaga joojiyo ciid mubaarak kul caam wa antum bi khair umada islaamka gudahaan gaar ahaan umada reer maxamed mooge ciid mubaarak kul caam wa antum bi khair dhamaantiinba waxaan noo rajaynayaa ilaahay inuu acmaashi fadliga badnaa soo soonay 10kii cisho iyo bishii khayrka lahayd ba ilaahay inuu naga aqbalo inteena xanuunsan iyo inteena kalaba ilaahay caafiyo colaadaha iyo inaga jabiyo dagaalada oogan in kullu caam wa antum bi khayr taqabbalallahu minna wa minkum saliha al-a'maal waxaan halkan hambaliyo ciid al-adha uga diraya dhammaan ummada muslimiinta meel kasta joogta meel kasta joogan halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga qaraabada iyo muslimiinta dhamaantood meel kasta ay joogan waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciideeda farxad iyo barwaaqo ilaahayna dalkeena iyo dadkeena ma hayno barwaaqaya nabadana allah ino siyaadiyo asalaamu calaykum ciid mubaarak dhamaan shacabkeena reer Soomaaliland madaxdeeda shacabkeeda culimadeeda siyaasiinta aqooyaanka haweenka dhamaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kula caamam butakhayr meel kasta joogtaan ciid wanaagsan ciid ciid nabad iyo waxa way mataqaana bashbashi barwaaqo maanta ku ciidnay dhamaantood waa maalin farxadeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kula caamamta bakhayr haddaan maartay ciidii wada qurbaha lagu ciidii jiray Hargeysa maanta barbar dhigo kulli dhif weyn baa u dhaxeeya nin walba uu garanaya maanta Hargeysaan ku ciidnay oo waxa way mataqaana udxaad ku qalanayna si nabad ku ciidayna laakiin qurbaha markan joognay udxaana maana qalin jirin nabadan iyo farxadana maana heli jirin salaadintan tukunuba nin walba shaqo tiga jiray yaa jiray marka ilaahay baa mahadaas kale maanta ugu sugeen aan ciida ku ciida Hargeysa oo maanta farxad dadkeegi iyo reerahaygi iyo reerkeegi iyo caruurteydi iyo family-gi cid walba la qaato wixii mataqaana waxa weeye de maasha Allah waa wada kuna waa barwaaqo bashbash raxmad ilaahay waa inoo shubay dhulku waa barwaaqo nimca lagu jira de ilaahay mahadi ilaahay mahadaa nagu sugeen nabada waxa way mataqaana colaadaha wadanka ka socda waxa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay colaadii naga qaboojiyo oo xaaladda Ilaahay naga dajiyo wadankuna waa nabad wuxuu hortu ma yarabadu baad ilaadeen qorti aan arimaha waa kala hadlay hay walaal wuxuu maxaa xilli baad doon doonaysaa qof alaab soo qaadiyo qof baryo ay ku jirtaa maxaa taabo kaar goob tag weydo oran weydaa alaabta soo qaadaa alaabta ugu dirsan weey imi kabcid baa alaab soo dirsatay cid isbarida taabo kaar goob ha caalamku ma saagu wareegayso meesha shay uga baahato bal soo haadeys jaaniga alaabtaydu waa alaab badan haday badan tahay deena mad walaal dama wali هو كونت وكرتون الى
waxa ku soo qaadaysa markab iyo diyaarad labadaba waxay shirkada kala dheertahay ay soo qaadaa ha hada diyaarad baahatan walgu soo cargo ku keenaya hada marka u baahantay soo saar walaa meel walaasiri wallahi wuliba lacag soo bixinay talo lacag halkaas ka dhigisay isba dhigisay oo ina talo soo la soconay marka alaabta ilaa qof iiga waramaan u baahanay alaabta xagaas ay maraysa imkaanu telefoon ma kaali ha alaabay shii xitoo imkaan halkay maraysa halkaas kala socday lambar baa lagu siinay ha marka imkaan xafiiska tagto halkaas waxa uu kala socday halkaas ay maraysa meel hablaayo waa tabada xagaa ka soo martay mar walba ka soo tiray marka dambe ay tumaan soo ta xafiiska taa la ordoono marka la nigeeniyo حال ترى ثابو إن أنا حال ثابنا يترى وحال ثابنا يا عالم كورن وحي كاي هلا أي لا ثابنا أي نمر كالي جي سلام عليكم عليكم السلام شو دوا شركة ثاب كارجو واخذوني ولا واخذوني شركة ثاب كارجو وشركة ألاوة هكذا سوق هذا يسا تشينا لنا خبرة لحسنا أديجة الشركة ضايب إحنا سوى حكم دا إن يكون سوق هذا ألاوة هكاي هلا تشينا مركب يدي عرض با إن يكون سوى يبص ألاوة هكانا صاحب بسو تيار ألاوة ترست لعجه أذوح كجا يبسطه أونلاين. سيدا علي بابا ميد إن تشينا إيو شركة كويا لا تشينا. ألعاب سوق قادس تديارة أو تطبيقات كحل مرة. أديكو ألعاب هذا كلا صعنة يا. ويب سايت كتابة كاركو. وحيفا فهينا كلا حديد. عوانا ذا شاشة ذا كاجا موضة.